isxoreyntii labaad rag dhiig baa ku daatay, dad badan baa la dilay, dad badan oo reer kenya ka qayb galay. Waxyaalaha aan kenya ka tirsanayno waxaa ka mid ah markii la tirini raggii u halgamay liberationka labaad, dadka soomaalida kuma daraan ma maqli, dadka kale kenyan kale uma la sheega, kenyan kale uma la sheega. Waxaan ognahay dad qayb libaah leh ka qaatay, waxaa ka mid ahaa ilaahay u naxariistay axmed cabdi ogle, waxaa ka mid ah nin haddaba jaaj oo maxamed ibraahim la dhaho garyaqaan, dad badan baa yaa ka mid ah. Marka xataa markii dadka la tirini yacni naca waxaaba hadda wuuba isbiirsadaan ku dhihi karaa, xataa dadkii ka qayb galay halgankaas magacyihiisa ma sheegaan. Markii ay dhacday dhibaatada oo la dhahay waddanka dib ha laisugu soo noqdo oo shar ha la hagaajiyo dastuur lagu dhaqmo, waxaa la hagaajiyay 600 ruux baan ahayn degmadii. waxaan ka soconay berigaas 42 degma. Ijaara district bay ahayd, Garissa district bay ahayd, Wajeer hal district waa, Mandera hal district waa. Annaga ijaara saddex wufud saddex ah yaa ka imaatay, Garissa saddex way ka imaatay. Aniga waxaan kawnsalaa ka ahaa ijaara, markaas ijaara baan ka imaaday. Markii la fiiriyey waddankan cadaalad xumadii ka dhacday iyo xumaantii la suubiyey oy ka mid tahay xanshi la hagaajiyo la dhaho sessional paper number 10. Sessional paper number 10 waxay dowladda ku amartay in raasimaalka meelaha wax ka soo bixi kari la geeyo, oo meelaha aan waxba ka soo baxaynin aan waxba la siinin. Taasna haddee waxay dhalisay waan ogna. Marka macnaha waxaa weeye inta railwaylka u maro intaa kale in wax la siinhayo. Waan ku soo socday, horta su-aasha way fiican tahay. Waxaa jira markii la hagaajinayay dastuurka waxyaalihii reer kenya ay isku mashquuliyeen waxaa ka mid ahaa devolutionka, dowlad wadaajinta devolution, awood qaybsiga, inay dadka awood loo siiyo dowlad goboleed in la hagaajiyo. Annaga waxaan hagaajinay 13 dowladood bomas, odayaasha caqlinta kenya 13 dowladood yaan hagaajinay. Hadda waxaa laga dhigay 47. Marka warka waxaa weeye horta devolutionkan maxaa keenay? Waxaa keenay duruufti ahayd waddanka inay dowladda weyn ayna awood u yeelanin wax walbaba ay ku maamusho, la soo dadajiyo oo tuulada la keeno. Sidaasaa 74-ka annaga 13 keli baan hagaajinay. Laakiin markii dambe oo waaqo draft la yidhaah, nin haddaba senatka ku jiro oo wasiirka sharciga ahaa yaa mar waxba bedelay. Dowladdu wasiirka sharciga u ahaa, maantana waa senata mucaarid ah. Horta dadka waxaa fiican inuu xisaabtamo. Ninkii dariishadda ka tuuray sharcigan bomas u halgamay in la titiro oo waxyaalo badan la bedelo, maanta waa senata mucaarid ah, aamus waa qobaalda. Horta dadka markii inuu ku talagalo weeye waqti daa'iman ah ma jiro, wax daa'iman ah janna unbaa jirtaa iyo cadaab, waxa kaloo dhan waa wax isbabedeli. Marka haddaan ku soo noqdo, horta dadka annaga madaxda noo ah halgan mayna marin. Geel la qaaday raggiisaa la tiriyaa la dhahay, dulduleelo badan waa jiraan, meel yar kaliyaan ka iftiimini. Lacagtan hadda lagu murmaayo waxay soo martay process, stakeholdersaa jiray, fadhi baa jiray, fadhiyaa jireen, fadhiyaa jireen, fadhiyaa jireen. Markaa kabacdi bay sanadka hor imaatay, sanadka hor imaatay.
madaxda annadi waxay noqotay kureed raqda lagu tabaadi baal kureed la dhahaa jiraa idinka waad yeelartiina ma taqaanaan oo dhagax eh oo mindiyaha lagu liso qoraxdaasuu yaallaa markii la tabo waa maalintii wax la qasho oo mindi la rabo in af laga sameeyo ha lagu liso oo af laga haddii kale ninna ma tabo baraarug ayay ku noqotay madaxda annadi meeshan islamaba soo gaareen haddii marka u hore ee intii stakeholderska aan loo yeelin lala fadhiisto oo dowladda dhibaatadan ma dhacdeen marka iyaga dhaliil way leeyihiin ilaa waxaasoo dhan waxaa ka weyn waddanka wuxuu un waddan ku ahaan karaa inay xuquuq uu leeyahy dadka xuquuqda uu ka siman yahay dhaqaalahana nin walbaba qaybtiisa la siiyo masal hadda hal shay baan kuu sheegi haddii sida la sheegi dhaqaalaha la yareeyo gafnaryaalka waxay ahanayaan inay dad badan 3,000 oo ruux baa gaaris ka shaqaysa wajeer iyo mandheeran la dalika markaa weerto waa in 1,000 ruux laga bixiyo la dhimo oo 1,000 ruux oo dhallinyare ah shaqadii laga bixiyo saamaynta ay keeni karto waad kasi dhibaato weyn ayay keeni kartaa dadkaas inuuba waxyaalo kale ku biiro ayaa suuragal eh horta dowladda waxaan leenahay weliba madaxweynaha dadka geela dhaqda waxay dhahaan hasha baarkeeda meel ka koreeyo la taaban male dad qaarkiin wuxuu dhihi madax meel ka koreyso la salaaxo male waddankan annaga nin baan dooranay la dhaho Uhuru Kenyatta waddanka waxaan ku leenahay oo si geesinimo aan u leenahay waddankii aan la qaybin waddanka yaan la qaybin waddanka midnimadiisa ha la ilaaliyo dadka haddii la cama juujiyo oo la ririixo wuu cadhooni ruuxii cadhoodana hadda wixii ka imaani waa la garani waddanka hadda wuu degan yahay waxaana kaloo dhihi rabaa nin oo aqoonyahan oo bomas oo dadka adduunka aqoonyahanka ugu xeel dheer eh wuxuu dhahay idinka dowlad waddankiina dhaqaalaha Kenya haddii dhaqaalihiisa aan fiiriyo waxaad 3 level of government 3 dowladood baad yaad maalgelin kartaan buu dhahay dhaqaale ahaan oo weliba intuu wax idan soo haro dowladaha kale aad wax siin kartaan waxaad ahaan kartaan donors waddamada qaar magacooda ma sheegaya wadanebelyaad maalgelin kartaan buu horta dhaqaale intaa la eg ayaa yaalla waxaa kaloo jira budgetka waddankan waa 3 trillion trillion lacagta hadda isku haystana waxaa weeye 316 bilyon lacag aada u yar wey haddii dhaqaalaha loo fiiri annaga waxba kama qabno Murang'a iyo Kisii iyo Kiambu iyo Machakos in lacag loo kordhiyo xaq bay leeyihiin laakiin waxaa nala xun na qaadanaynin aan cuntamaynin waxaa weye adiga wixii aniga aan soo reebo baan ku siini hanba ku nool noqo ah.